ninkani marka wuxuu uga taagan yahaybo haddii aadan adigu dhibcahaas aad isiin laheyd maanta waa ku baasi lahaa imtixaanka. Imtixaanka haddiin ku baasan, taas macnaheedu waxaa waaye jaamacaddaan geli lahaa. Okay, waxaa hadda ka horaa lii afduubow yiri si xunu waa la ii jirdilay, taasna adaa sabab u ah. 15 sano waxaanba kugu raadinayaa fursad, waabo inta ii mirmiraysa camalno waaba ku raadinayaa, ma fahantay? So ilaahaba gacanteeda kusoo geli u taageen saaxiibkeen. Balaan arag baa annaga ayaa u aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naags walaaladeyda qaaliga oona walaashiin hodane. Jaalka diga daawanaysaan waa jaalka diga barateen hodan online. Haddana waa subtaydaawa soo dhow gacmo furan, subscribe nu dhiiri geli, videogaana like saar, like fara badan iska saar. Firi mahano daawaday saar like-ta, siina share garay family asxaabtaada si ulow si nooga mid noqdaan ayna qisada kuula daawadaan uga qadi qisada maalinlaha ah on inoogu soo jeediyo channelkeena. Wixii su'aal, talo iyo ra'yi aad qabtina qaybta commentiga nagula wadaag. Niyo maanta oo naabay ahaa Ilaahay markiisa. Inkastoo aad xalay suxuurtii aan biyo badan cabay, haddana still oona maanta ee luunta ay kala go'an. Ilaahu khayr ka dhig. Okay, maanta waxaan joognaa qisadaani laba dal ayay saameynaysa, laakiin sidii caadada noo ahayd Amerika ku dhammaanaysaa. Qisadan waxay ku socotaa nin magiciisa la yidhaahdo Main San Shu. Magiciisa saas ayaa tuurigeena, Main San Shu. Okay, Main San Shu wuxuu ku dhashay dalka Taiwan la yidhaahdo, halkaasuu ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa iyo markii adi laga soo wadaayay halkaasi wuxuu jiray 9 jir, yacni 9 sano ayuu jiray markii Taiwan laga soo wadaayay. Ninkan Main San Shu wuxuu dhashay 1950 markii taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Okay, kadib asaga hooyadii iyo aabihii iyo laba walaaladiisa kale ah ayaa waxay u soo guureen dalkaasi dalkaasi USA misebo dalka Mareykanka. Weliba special waxay soo degeen gobolka Minnesota la yiraahdo, reer Minnesota. Sheekoy kuna cawar bal firti soo daaga, waa idin salaamay. Qaska soo muji iska baray jareer oo Columbus, Ohio iyo meelahaas kale. Almuhim, okay, waxay weliba deganaayeen ay soo degeen magaalo la yiraahdo Roosevelt. I hope inaan magaca sax u dhahaayo asxaabay. Ayay soo degeen halkaas, ayaa marka asaga hooyadii aabihii labadiisa walaalood ay wada deganaay. Wiilkan yari sida la sheegaayo yani say hooyadii ama say website-ka ku tilmaamayo wuxuu ahay shaydaan bini aadan loo ekeysiyey. Cudu billaahi min shaydaan rajiim dhahay, waa dhahay adina iska leh. Yacni waxaa laga wadaa waxay tahay wuxuu ahay canug aad iyo aad iyo weliba aad fara badan u dhib badan, dhiblooga adduunka ayuu ahay. Okay, dadku la dagaalaa, daduu dila, heer wuxuu gaaray in uu dhagax inta soo aruursado oo yacni gawaarida jidka iska maraayaan ayaa waxba ka helayni uu ku tuuraa. Xaalahaas waxaa la marooyaa leh fowdo iyo dhiblow. Okay, walaaladiisu dilaa, aabba af ma ka reebaay, hooyo af ma ka reebaa, qof uu ka baqaaya oo yacdhihi karo ma jirto. Deriskan iskuulka qaaxo dadkii kaga siiya hadal kugu daalina. Okay, kadib sida wiilkii yaraa saas uu ahaa uu dhiblowga u ahaa qaati bile laga taagan yahay ayuu aabihii dhintay Main. Aabihii markuu dhintay kadib, dabcan culayska iyo dhibkii iyo rafaadku wuxuu korka ka saarmaaya. Hooyada Somali weyday, aabu ilmaha waa iska caawiyaan, aabaa diitii soo gashay ilmihii hooyada ku qasbay inay koriso, dhibka dhan ayaduu fuulaya. Okay, hooyadii marka waxaa intaas u dheeraa canugan odaygan, hadda dee oday waaye, waxaa u dheeraa been low ahaa looye. Yacni tusaale kale, soo dhagax qof ku tuura amase gaari ku tuuro la arkaya dayaa la arkooyo lile waa kan xuleenay indhow cara dadka gagashowa ma dhicin idinkaa been sheeguusin uga taageen xaafadda ilaa iyo magaalada heer wuxuu gaaray oo caan ka noqdo. Kadib wuxuu dhiganaa wuxuu 1965 ilaa 1968 ayaa wuxuu dhiganayay iskuul la yiraahdo Alexander Ramsey.
I hope in magaas school kasi fiican u dhahay Alexander Ramsey oo ku yaala magaalada Rosefield ayuu dhiganayay kadib oo gobolka Minnesota kadib wuxuu jeclaaday macallimadiisa iskuulka u dhigaysa yani markaas wuxuu iska ahaaday macallimada jeclaanay 17-16 meelahaas sida lagu qiyaasayo okay macallimada marka uu jeclaaday macallimada magaceedu waxa la dhigi jiray Mary Stover ayaa la jiray macallimadiisa sawiradeedu waa ujeedaan kadib aaday u jeclaaday xusida uu yacni asaga tilmaamayo sabab qeexayo wuxuu yiri marka iskuulka laga soo baxo waa raaci jiray weyre oo sheedaas ayaan ka fiirsan jiray ilaa ay gurigeeda ka gasho laakiin wuxuu yiri maalinka yacni aan ogaaday in la qabo naagta intaas leeg oo intaas dhan joogaas dhan maalii kara ma la qabo okay marka ogaaday buu yiri in la qabo jinnigaaba igu kacwaaba waalan gaari camal oo naagtan marka hal gabar Mary Stove hal gabar ayay laheed oo ay dhashay ninkeeda u dhashay kadib waxaa dhacday in iskuulkii dhibaatadiisa markay badatay iskuulkii dhibcihiisii ay yaraadeen uu jaamacadda ku geli lahaa markay yaraadeen iskuulkii dabcan uu ka tegay ayada iyo odaygeeda iyo gabarteeda yana Filipiin ayay tageen dalkaas Filipiin ayay tageen sababay u tageen lama soo xusin laakiin Filipiin ayay ku maqnaayeen muddadaas ay Filipiin ku maqnaayeen xariifkeen marka ma ogeyn in saaxiibtii uu jeclaa oo dabcan macallimadiisa ahayd ay tagtay Filipiin wuxuu sameeyay sida website ku qoraya u baxay bastoolad ayuu soo gatay bastooladii markuu soo gatay wuxuu tagay guriga gabadha waalidiinteeda oo markaas noolaayay 8 meeri ayaa laga hadlooyaa noolaayeen oo ku qabtay bastoolada ku yiri aabi gabartiina waa jeclahay macallimadeeda ahayd laakiin still waa jeclahay waxaan ogaaday in ay nin leedahay gurigeedii markii ku ogaa waa tagay way ka guurtaa leedahay so that's why aan idinkugu imaaday inaa ii sheegtaan jecelkaygi meel noo sheega meeshay tagtay ii tilmaama teeda kale weeri waxaan bastooladan u soo gatay waxaa tahay inaan ku dilo ninkeeda ninka gabadhaan jeclahay guursaday hadda markii macallimada waxaadba waa la qabayaa indha adeeg leela maruu halaas naagtan jeclaa ninkii guursaday inaan dilo oo meelaa iigu sheegtaan ayaa idinkugu imaad markaasaa lagu yiri ma joogaan USA dan Filipiini tagen okay weeri ma xuma markay imaato kolay isku magaalo ayaan deganahay oo waan maqli doonaa laakiin haddii aad hadda inta baxdaan mise waa booliis wacdaan dhahdaan nin bastoolo wata guriga noogu imaada iyo labadaas waa idin dilaa waa idin sheegooya haddaba waa idin sheegooya xayla kafta minuu warahay laylama kafta maane almuhim saaxiibkeen saasuu u baxay saaxiibteen Mary Stover oo Mary Stover 5 sano ayaa waxay ku maqnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo babydeeda yar Filipiin ay waxay ku maqnaayeen dalkii Filipiin ay tageen 5 sano kadib ayay soo laabatay magaaladeedii ku soo laabatay markuu ku soo laabatay kadib dabcan saaxiibkeen ilaa waa dad isku magaalo ah uu maqlay in ay soo laabatay macallimadii oo jeclaa halkii ayaa hadda iyo wuxuu ka bilaabay marka inuu dabagalo inuu yacni halkii ayaa wuxuu ka bilaabay inuu dabagalo oo macallimadiisa meeshay tagtay meeshay waqtiga shaqada ka soo baxayso ninkeed waqtigu shaqada tagay waqtigu shaqada ka soo waxaas oo dhan ayaa wuxuu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo kadib naagtiisu u dabagalay ayaa wuxuu soo kareystay gaari maalmaha kamid ah ayada iyo gabarteeda yar oo markaas 8 jir ahayd macallimadan ayaa waxay joogeen koofer meel yacni timaha dumarka loogu toosiyo oo saaloonka dumarka timaha ayay lagu toosiyo ayay tageen ahayd wuu iska sugay bal waxaan isniyada ka yidhi baladan bal muxuu mar intay saaloonka gelin istoostoosin u dafi waay wuu sugay parkingku ugu jira wuu iska sugay waqtiga take your time yuri xaaji soo toosi duqdiyo timihii yar asaasta ku hayso oo isla dacaa odaygaaga isku soo toosisay xaf iyo go bastooladaaba lagu qabtay afka plaster ku xir gala shandada xala gaariga meesha bagaashka lagu guro ayuu ayada iyo gabadheedi yaraydbo ku ritay hob waa la baxay wuxuu geystay guri magaaladaas ku yaalo oo dhinaca oo ma aragtay marka magaalada laga sii baxayo oo kharaab guriyo ma jiro hadda ingiriis magaaladaana degan oo kale guriyo waxaa jira duur ku yaala cid degan jira iska xiran oo dadkii lahaayeen ka guurin ad guriyo boqosh oo dumi rabaan saas camal
ayuu geystay. Halkaas ayaa wuxuu ku heystay muddo 7 weeks ah, yani 7 weeks oo dhan, yani ku dhawaad 2 bil waay. Because bishii 4 weeks ah, ku dhawaad 7 weeks ayuu ayadii gabarteeda halkaasi ku heystay ninkaasi. Gabadheeda ayaana wuxuu ku xirtay qol gooni ah, ayadana salootada ayuu kursigana ku fadhiyay camal ayuu ayadana ku xirxirtay. Dabcan wax erayada ee ayada maxkamada ka sheegtay oo dhexma ayaa waxaa ka mid ahayd inuu ku yiri maalinkii oo dabcan high schoolka qofku dhibciisa uu jaamacadda ku geli lahaa maadadiisa ay ku dhacday ee maadadeedan ay dhigaysan important ed, sida aan ka fahmay website-ka. Marka wuxuu ku yiri haddii aad maalinkii dhibco wanaagsan isii leed xaajiyo iskuulka dhibcaha kuma aanan dhicin oo jaamacaddeedan toos u tegi lahaa. So inaan jaamacaddeed aan ka hero oon saaqido oo ma aragtay facay aan ka hero, number one adaa sabab ah. Number two yiri maadaama aan jaamacaddii aan geli waayey shaqo overtime ah ayaa iska galay habeen ayaa lii afduubto yiri, ilaa iyo ku dhawaad 1 week ayaa lii garaaca, yani jirdil laygu sameynaya, yani wax xun laygu sameynaya laakiin jirdil laygu sameynaya. Taasna adaa sabab u ah yuu taagay ina mustaqbalkaygii baabo, adaa sabab u ah. Yani hadda anaga macalimiina iskuulka noo soo dhigaysay maadooyin aan ku dhacnay waa jirtay, soomaahan daawaday weligaad maadamu ku dhacday aniga hodan eh, wallaahi billaahi talla waa afxirna waa soomanahay weligii maadamu ku dhicin. Kolay dadka iskuulka sa dhigan jir way yaqaanin 1-3 ardayda baxana sanad walba jaa'izaan qaadan jir iskuuladaan dhiganayo. Haddaan been sheega ardayda aan sa dhigan jirna way nool yihiin, comment-ay ku reebi doonaa. So waa jira, yani waxaan ka wadaa soo ma jirto, yani dadka idaawda maybe ilaan dadku malaa'ig ma wada ahaan. So dad baa fahamkoodu yar yahay, dad baa maadooyinka qaar ku adag tahay, ceebna ma aynu qofku maado ku dhaco ofku isku darsa xisaabta daawada. Marka qofka hadduu maado ku dhaco khalad miya, khalad maahan, soomaahan oo dee ma la dhihi karo macalinka adaa sababi ah inaan jaamacadda galo, no, macalinku sabab kumaaha, adaa sabab isku ah, adaa iska reebtay jaamacaddaadi inaa akhrisatida ahayd, soomaahan. Xariifadii eeda dhan ayuu korka ka saaray. Intaas waxaa u dheereey sida oo ishka laga sheegay maxkamadda in uu ku sameeyey jirdil fara badan uu u geystay maskiintan. Maskiin waaye, yani macalimadaana wax ma ka hadlaynin. Macalin aniga hooyada waxay dhihi jirtay macalinku waa waalidkaaga labaad, because ilmuhu yani hooye aba marka laga soo tago waalidka labaad waa macalinkii hooyaday dhihi jirtay. So waxay dhihi jirtay hadda macalimintaada jidka kaaga soo horbaxaan ixtiraam edab yeelo, macalinku waa waalidka labaad, saasaan laygu soo kori. So adi waxay waalidka ku dhihi jireen comment-ga noogu reeb. Okay, almuhim naagtii jirdil intaas waxaa u dheereed waxyaabo aan shaxxuma ah ayuu ku sameeyey. Ma fahmaysiin dad waaweynaatiin, sharaxaad ma u baahantiin, waa maya. Okay, almuhim waxaa sidee hodani looga badbaaday, sida looga badbaaday ayaa waxaa tahay ninkaani yacni wuxuu ka shaqeynayaa meel yaroo overtime ah oo cunto fast food ah ayuu ka shaqeyn jiray ahayd. Marka maalmaha uu shaqeynayo maalinka dhan uu ka maqnaanayo habeenkii keliya ayuu u imaan jiray. Marka markii dambe waxay iska dhigtay sidii naag waxa uu ku suubinayo raallika ah, waay fahmuusiin raallika ah. Taas marka asagii waxay ku beertay kalsooni oo wuxuu isiridda naagtan ayaa waaba kugu haysataa way ka heshay iska sida oo fur. Markaas wuxuu ku sameyn jiray iyada kursigii ku xiri jiray 24/7 uu ka furfuray, gabarteedeedna uu ka soo furay, cunto ayuu usoo adeegi jiray, guriga ugu keeni jiray, wuxuu dhihi jiray dee isdabara smaris camal iyo waxyaabaas isdabar fast foodka uu keeni jiray guriga. Laakiin oo laga baxaayo ayuu muftaaxi usuubsaday, muftaaxaas ayuu guriga oo ku xiri jiray, korkaga xiri jiray. Taasa marka waxaa dhacday in maali maalmaha ka mid ah ay maqashay in xaaf meeshii ay dega xaafad maldhigara guri duurka ayuu ahay, in gaari uu maraayo maalinkaas, de ilaahay markuu qof badbaadinayo gooni waay. Marka sidii ayay iridii garaacday waxaa la dareemay in nasiib gaari jidka maraaya maqlay, wuu joojiyey. Markuu ku yiray ku tiri help me, meeshaana around 7 weeks laygu heystaa, please poliska iwa. Sidii ninkii ayaa poliska wax jidka maraayay, poliska imaadeen waa la qaaday, asagiina goobtii oo shaqadiisa ayaa laga baadi goobay. Naagtan marka gurigaas laga soo saarayay oo poliisku isagana soo qabanayay waxay ahayd taariikhda 1980-kii bishii 10-aad 1-deedii ayay nasiibkiisa ahayd.
bishii tobanaad ilaa iyo 1981-kii ayaa ninkan maxkamadiisu ay socotay laba jeer ayaana la maxkamadeeyey. Maxkamadda koowaad waxay ahayd inuu naag afduubtay oo weliba iyo gabar yaroo under age oo afduubtay uu 7 weeks haystay, iyo inuu wax anshaxumaa ku sameeyey hooyada 30 sannadood ayaa lagu xukmiyey. Maalinkii xukunka marka ayaa iyadoo maxkamadii la dhex joogo ayaa waxaa dhacday in danaagta lagu yiraahdaye ya for last time xaadihii laheyd bal soo istaag, ayaaba ninkii yani aadanoo see ku dhacday qof jeel ku jira inuu mindi haysto, almuhim naagtii ayuu ku booday, halkaas wejiga ayuu ka gaarsiiyey yani ku jussaray mindidii isaga oo maxkamadda dhexdiisa leh. Haddii aan soo baxo naftankaaga goyn doonaa ku xisaabtana soo leh. Mar labaad ayaa naqatay 1981-dii bishii lixaad 14-keeda in mar labaad la xukumiyo 10 sano loogu daro maadaama uu gabadha wejigeedii xaliyey. Ayadana waxaa la toray 23 qodbood ayaa wejigeeda halkaas ilaa iyo afka agteeda ay mindidu ka gaadhay ahayd. Okay, sidii ayuu ninkii 4 sannadood ku xirnaa muqaabalada ay sameeyeen hooyada iyo gabarteeda sawir ahaan aan kasoo qaduga suwiidiya laba ogol copyright ay leeyihiin. Aad u jeeda 2010-kii ahayd macalimadii iyo gabadheedii oo daweynaatay dabcan oo 18-kii ahayd shalay maanta ma ahayne ay dhahayaan da intaasoo sannadood ayuu xiran yahay haliiska soo daayo 30 sannadood waa u dhammaatay soo iska soo daaya ayaan anaga cafiyo agteena ka yahay. Laakiin naag qaadiga magaalada Minnesota weliba magaaladaasi Rosefield haysato oo qaadigeeda ayaa waxay tiri may ma soo baxaya ninkan ilaa aan anigu as long amba anigu kursigan saarana yani qaadinimadaani ninkaasi ma ka soo baxay jeelka sababtoo mujtamac ayuu khatar ku yahay. Hana ilaawina ku tiri hooyadii gabadheed weliba hooyadeed ku tiri inuu ninkani kugu dhaartay inuu nafta ku dhaafin doono. Soo ninkani ma soo baxayo meeshiisaas haydin kaga jiray faraha ka qaada. Ninka ilaa iyo haddadan wuxuu ku jiraa jeelkiisa. Okay, yaa qaladka saari leed? Yaa ninkan 30-kii sano lagu xukmiyey waa dhammaaday, 10 sano ayaa u dhinnay, 10-kii sano dadkii uu dembiga ka gala haddii ay cafiyeen qaadiyada maaqaldana ku adkaysatoo tiri may ninkaas meeshiisaas hanagaga ahaado meeshaas ku jiro, mise dadkan ayaa qaldano yani nabarkii iyo dhibkii dhaawacii loo geystay ciyuu ilaawinaa dhihi kartaa. Kole baraa'iga commentkan ogu lelakay ilaa maantadana videoda ninka waa nool yahay wuxuuna ku jiraa jeelka dalkaasi Maraykanka. Okay, qisadeena waa soo dhamaatay intaanay ku ekeed ilaa iyo waqtigan hadda ay daawanso ku maasanta waqtigaaga qaaliga. Wana walaashin hodana intaan ku kulmayno xaydinkaga tagaya. Fi amanillah.